waxaan rabaa maadaama oo hortay la hadlay intii ugu muhiimsanayd aan isleeyahay wixii aan qortay inaan isku meel fadhinno aan buhaysay buu oo isku fikradnahay ee iga hormartay intii la dhilay waxaan rabaa inaan mid yar ku qabo horta waa sax waa sida ay u sheegtay walaashay xiroosaadka 24 suuna siinaya laakiin waxaan ka hadlayna waa miisaaniyadda ay u fadhiisa dalka oo la rabo dayax ba wadankii eber ka dhigay waxaan kala jira fatahaadiya jira waa in loo fiiriya dhibaatada hadii la qabto xiroosaadka wuu noo sheegaa markii hore tabaad u xiroosaadka jirina ninka soo isaagna ma ahayn in la yiraahdo ahayd 24 saac haysta markaas kadib soo akhriyay sabtiga sideedaba waxaan soo jeedinayaa in la ogolaado oo la fiiriyo sabtiga hataa hadii dib loo sii dhigo waxaan isleeyahay dib u dhaca ku imaanayo dalkeenna waxaan ka liidanaa oo aan ku baabaasannahay ha noqoto hiiraan oo hadda fatahaad ka bilowmatay afgooya ku dar waxaa kaloo ku dartaa ayaxo waddanka eber ka dhigay waxaan leeyahay ha la fiiriyo dakhligeenniyoo kordhay ha la fiiriyo horta dadka baaba'aya xoolaha beerihii oo eber uu ka dhigaaya ayax intaas waa ku dari lahaa midda labaad oon rabay inaan wasiirka weydiiyo wasiir annaga mar walba waxaa la yidhaahdaa dakhligeenna inuu kordhaa horta meeshaa noo caddaanaysa laakiin kii gudaha uu hoos u dhac ku yimid kii gudaha waa kasi karnaa waxa hoos u dhaca sababtu ugu yimid because waa cuduradii jiray cudurkii jiray oo meel walbaba naga xanibay laakiin mashaariicdii kaleeto baa dakhligeennu kor ka dhigtay haddii dakhli intaa leeg aan haysanno maxaa diiday in shaqaalo 3 sano iyo bar intay xukuumadda jirtay hal qof oo shaqaalo oo la qoray ma laha annagana waxaan wakiil ka nahay waa shacabka maadaama hal qof aan naloo qorin waxaan codsanayaa in ka muuqata ansixinta intaan la ansixin ka hor in shaqaalo cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxday hooyooyinkan canjeero ijaad ay gadayaan ay meel wax ugu soo saareen maantana aysan shaqo haysanin dayntana weli lagu sii leeyahay barnaamada ay buuxaan maxaa diiday waxa ka cararaynana waa nabadiidkii ciyaalkeenna intuu nabadiidka qaadan lahaa mudane wasiir waxaan soo jeedinayaa in la helo aliis dakhli ah loogu talagalo dhallinyarada waxbarashada soo dhammaysatay intaasaan warkayga ugu baxay asalaamu calaykum.